والله ليال الله سبحانه وتعالى خيرك إيو وناقة أسقى أدوميه سوا فجيه الله سبحانه وتعالى أدون كان أيونا كاني كتاب بنو سودجي رسول بنو صدري رسول كمركو لنتينا الله سبحانه وتعالى علومه iyo dad wanaagsan oo ambiyada dhaxla ayuu noo soo saaraa markastaba na xasuusiyo khayrka iyo wanaaga walaalayaal Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay ya ayuha an-nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa'di ayaa idin yimid dado oo xagga rabbigiina ka ahaaday wa shifaa'un lima fi as-sudur iyo laababka waxa ku jiro iyo qulubta waxa ku jiro وحده أيها الله سبحانه وتعالى إذن سيئ أو قرآنك وهدى يهنون ورحمة ينحريس للمؤمنين مؤمنين توه وعدك وحا كمد أو قرآنك كسو أروري سورة النازعات الله سبحانه وتعالى وحليه فإذا جاءت الطامة الكبرى قال انت أي إيمانا يسعى يدعيسو بلا يذا وين لباتذا وين أي دعيسو يوم مالنتا ومالنتا قيامه يتذكر الإنسان ما سعى قفك وحو حسوسا دونا ما سعى وحو هرمرصدي وسميي وحا وفلي أيو حسوسنا يا ما أنت أدون بانو جوغنا وانو هالمامصرنا هي وحيابها آن سمينو هذا دنبي كل أعضاء واده الماميسا هذا بين شاكتو واده الماميسا هذا ظلمي كل أعضاء واده الماميسا هذا قف حمتو واده الماميسا ذنوب aan samayso dhan waa hilmaamaysa maalin kastaba waji cusub ayaad la kulmaysaa wajiga cusub umba hor ula soconaysa dib usuma fiirinaysid war waxa anigu fala adduunkan baa la ikeenay adduunkan la ikeenay ma amal wanaagsan baan la imid mise amal xun baan la imid miisaan ma saarin oo ismaq miisaamin laakiin maalinta qiyaamo yatadhakkaru al-insanu ma sa'a qofku wuxuu xasuusan waxa uu sameeyay وحبه المامي ميسيد وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى مالنتا يتذكر الإنسان ما سعى جهنمنا وحا الله موجيي الله سو بندغي لمن يرى قفك أركاي ددكو دن وا أركي دونان قف كستو نغا مid وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا مالنتا قف كستو جهنم وا كورمري دونا oo siraadka ayaa la dul maraya siraadkana waa tinta ayuu waxa way ka yar yahay maalinta meesha siraadka jahannamu kor saaran yahay qof kastoo mu'min kasta iyo nabi kasta waa kormari doona jahannamu oo waa arki doona waburrizatil jahim liman yara fa amma man taga qofki xad gudbay marka oo naftiisa ku xad gudbay oo shirki la yimid ama mid ka hooseeya la yimid oo shirkul khafi'a riya dadka istusay markuu amalka sameeynayo ama dunuub la yimaado dadka kale uu ka qarinayo oo asaga hoos ahaan dunuubta uu u galaayo fa amma man taga qofka naftiisa ku xad gudbo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ka xishoon oo arabkiisa aan ilaalin oo indhihiisa aan ilaalin oo xoolaha uu cunayo reerkiisa uu siinayo uusan ilaalin dhulmi ku kaca qabyaalad ka shaqeeya xumaan ka shaqeeya qofkii xad gudba وآثر الحياة الدنيا نلوش الدنيا ذنا هرمرية أو كهرمرية نلوش آخرة أو أسرع الدون محان هلا محان سمستا محان أنت كجراء كجرة ها فإن الجحيم هي المأوى قفكاس جحيم أيو أنقنا يا مأوي سهوي سوى جحيم هويجي سوى جهنم نعوذ بالله قفك سيدا مركز سبا الدون هرمرية أو أسقون الدون كشقية أو صبح مركو صوك عمرنا إلهي سبحانه وتعالى أن حسن صبح مركو صوك عمرنا إلهي حقي سأون قنين أو إلهي أن كما هذين كلية الدون محان كقبتاء أسو تاغن أو كهر مرية الدون آخره أو إلهي كهر مرية كاسي محاكو دعايو فإن الجحيم هي المأوى هويجي سكاسي وجحيم وجهنم نعوذ بالله إلهي سبحانه وتعالى قوة مكو كهل يحيي وأما من خاف مقام ربه
qofkii ka baqada maqaama rabbihi hor istaaga rabbigiisa maalinta qiyaamo wa amma man khaafa maqaama rabbih wanaha an-nafsa 'anil hawa oo naftiisa ka reeba hawada xun waxyaabaha ay ku amrayso wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaaratun bis-suu naftu waa mid dadka xumaanta farto nafteedu bariyeeli maayo naftu waa dadka waxay fartaa xumaan laakiin Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa amma man khaafa maqaama rabbih qofkii ka baqada hor istaaga rabbigiisa maalinta qiyaamo oo ogaada ilaahay wuxuu yiri wa kulluhum aatihi yawma al-qiyamati farda qof kastaba wuxuu hor istaaga Allah subhanahu wa ta'ala u tagi asagoo kali ah nabi sallallahu rabbi wa salaam alayhi wuxuu leeyahay maalinta aad hor istaagi doonto Allah walaysa baynaka wa baynahu turjuman wax idin turjumaya malaha wax idin dhaxaya malaha adiga ya Allah subhanahu wa ta'ala kaliya weeye maalinta qofkii ka baqada marka oo inuu ilaahay hor istaagayo ogaada wanaha an-nafsa 'anil hawa naftiisana ka reeba hawada xun iyo waxyaabaha ay ku amrayso qofkaasi hoygiisa waa janno wuxuu hormariyay ilaahay subhanahu wa ta'ala cabsidiisa cabsida Allah subhanahu wa ta'ala uu hormariyay nabiga sallallahu rabbi wa salaam alayhi waxa ka sugan inuu alla yiri laba cabsi adoonkayga uma kulmiyay laba cabsi adoonkayga uma kulmiyay haduu iga cabsado fi dunya adduunyadan uu iga cabsado oo aad iga cabsado waxyaabo badan uga tago cabsida Allah subhanahu wa ta'ala dartii Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay cabsida aakhiro uguma daro maalinta aakhiro ilaahay wuxuu siinay amni ayuu siin nabadgelyo ayuu siin la khawfun alayhim wala hum yahzanun maalinta wax cabsi ah iyo wax argagax ah kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ka baqaday fi dunya malaha amni ayay ku sugan yihiin ama qofka adduunyadan Allah subhanahu wa ta'ala aan ka baqanin oo amni iskaga sugnaada oo wuxuu rabo iska sameeya oo makriga Allah subhanahu wa ta'ala ka kaaftoomo oo yiraahdo anigu amni ba iskaga jira ilaahay xooluu siiyay caafimaad buu siiyay ubad buu siiyay wanaag buu siiyay qofka yiraahdo intaas ay u filan maalinta qiyaamo qofka cabsi ayaa u tahay haddii amni inta uu ku helo cabsina xagga waa jirtaaye ogow ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ka baqano walaalayaal maalinta waa maalin dadku ay xasuusan doonaan wax kasta oo dhacay wa amma man khaafa maqaama rabbih ونهى النفس عن الهوى قفكي كبقضي الله سبحانه وتعالى مقام كيسا نفتنا كربي هودا فإن الجنة هي المأوى هويجيس قفكاسي وجنة تتكو ولا ولا قيبض إله سبحانه وتعالى وحن كبرينا قيبت الدنب إنه نقدقه كوا ما أنت جنة الله سبحانه وتعالى وكورا بالدونه kuwa maalinta khayrka ku sugnaan doono oo Allah subhanahu wa ta'ala uu soo dhaweyn doono oo la khawfun alayhim wala hum yahzanun kuwa tariiqa Allah subhanahu wa ta'ala ku toosnaaday Allah subhanahu wa ta'ala hanaga dhigo adduunkan iyo fidnadiisa iyo shahawaadkiisa iyo shubahaadkiisa Allah subhanahu wa ta'ala hanaga ilaaliyo qof kastaba ha is xisaabiyo inta aan la xisaabin waqti baad haysataa maanta bari ma haysatid yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim maalinta مالنا كما أنفعايو عرونا كما أنفع ميسو إلا قف الله سبحانه وتعالى قلبي ونكسن أوسيي أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم